iyadoo guud ahaanba si weyn looga ogay salaadda ciid ul adxa guud ahaanba caalamka islaamka ayaa dadweynaha ku nool magaalada burco ay isugu soo baxeen garoonka alamse stadium si ay u ogaan fadliga ay leedahay salaadda ciid ul adxa mas-uuliyiinta maamulka gobolka sogdheer iyo kuwa degmada burco ayaa kala qayb galay dadweynahaasi ku ogaayay salaadda ciid ul adxa garoonka alamse stadium ee burco waxaanay mas-uuliyiintani u soo jeediyeen hadallo isugu jira dardaaran iyo hogo tusaaleen kumanaankii kun ee muslimiinta ay ku ogaayay salaaddaasi garoonka alamse ee burco weeye arrintan aad iyo aad baan idinku adkaynayaa waa ciid waa ogtihiin maanta maxaase o dhan baa laga yaabaa inay dhallinyarad la soo banbaxdo inay meelaha ay dhahdaan waa u baxaynaa xumaan badan baa laga yaabaa inay dhacdo qof waliba cidda uu mas-uulka ka yahay waa la weydiin doonaaye ha ka warhayo baaraka allah fiikum ilaahay subxaana wa tacala hayna barakeeyo dembigeenana ha dhaafo xumaanta ilahay subxana wa tacala hanaga wada saaro waxaan doonaya waxaan kaloo ku dari lahaa ducada dadka colaadaha ay ka taaga dhex taagan tahay ilaahay subxaana wa tacala colaadda ha ka qaado meel kastaba ha joogan ilahay subxana wa tacala colaadda ha ka qaado inta ka shaqaynaysana ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu kaalmeeyo dad baa looga cabanayay dhallinyaradii ilaahay subxaana wa tacala ha inoo hagaajiyo ummadda marka khayr lala maagan yahay waxaa hagaaga generationka soo kacaya iyo ummadda madaxdeeda ayaa ilaahay subxaana wa tacaala iswaafajiyaay ilaahay labadaba ha inoo hagaajiyo ha sii hagaajiyo labadaba intaa waxaan uga gudbayaa laba ciidood baa islaamku tukadaa nebiguna wuxuu soo baxay iyadoo acyaad badan iyo ciido badan dadku ay ciidaan nebigu salawaatullaahi calayhi waalihi wasalam xadiis macnihiisu yahay buu sheegay ilaahay wuxuu idinku bedelay laba ciidood ciid waataynu soo dhaafnay tukannay midna waa tan aynu maanta taagannahay waa masale sharciya dadku inay ogaadaan oo la baro oo lagu celceliyo ciidda maanta aynu tukannay ciid al-adxaha la yidhaahdo in la soo degdego laakiin waxaan idinka codsanaynaa inay nala shaqaysaan taasi waa taa laba mashruuc oo maanta halkan inoo yaalla mashruuc waa masaajidkan aynu naqaanay masjidulhuda waa la dumiyey muddo badan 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 buu masaajidkaasi inoo baahnaa maantuunbaa ilaahay dadka qaar ku ilhaamiyey waxa uu inooga baahan yahay taageero iyo tabarucaad inaynu u fidinno nebiguna salawaatullaahi calayhi wa aalihi wasalam man banaa masjidan bana allaahu lahu baytan fi ljanna calaa macna alxadiis nebigu waxa uu leeyahay qofka masaajid xataa riwaayadaha qaar bay ku soo aroortay baytul cankabuud hadduu leegayay masaajidkaas haba yaraado waxaa looga jeedaa haba yaraado baytul cankabuud ciidina ku tukan mayso masaajidka ninka ilaahay dartii u dhisaa ilaahayna subxaanahu watacaala guri buu uga dhisayaa jannada masalada fuqahadu markay isweydiinayso ila man banaa baa la yidhiye banuhu waa qofka dhisee qofkii wax ku darsadaa muxuu noqonayaa culimmadu waxay fadwootay qofkii wax ku darsadana inuu kaa la mid noqonayo xabaalaha sheekh ibraahim dadka dul fadhiya inay iskaga kacaan intaanaan isugu iman 15 cashaanu qaban ciidda ilaahay haynoo aqbalo takbiirta ka baxaysa maka ka baxaysa iyo tiina ilaahay is waafajiyo ilaahay haynoo naxariisto ilaahayow roobkii waad noo shubtay cudurkii waad naga qaaday xoolihii waad noo furtay ilaahayow waxaanu kaa baryaynaa inaanad dunuubta aanu la imanayno iyo waxyaabahaanu saadsanayno aanad noo qaadin ilaahayow nacafi baanu leenahay waa maalin weyn waa maalintii ilaahay waa ayaamka ilaahay takbiirta lagama xishoodo suuqyadaa lagu qaadaa kor baa loo qaadaa waxa weeyaan inaynu takbiirta qaadno maanta hadal kale u kaalmoon maayo waxaan halkan idinka soo gaadhsiinayaa salaanaan idinka sido madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo maanta dalka dabadda kaga maqan oo isaguna farxad inagula ciidaya u qabsanin inaad nagula shaqaysaan inaad nagula shaqaysaan oo waalidka waa u dan ilmaha in lala rabeeya ilmaha in lala rabeeyo oo dawladdu la rabayso oo iskuulladu la rabeeyaan waajib bay inagu tahay waxaanu soo saarnay ninkii ku marmarsoon doono baaday kuu taallaa inaan jaamacadda la dhigan karin toddobada iyo barhka fiidnimo wixii ka dambeeya guud ahaanba gobolka togdheer iyo deegaanada hoos imaada ayaa si nabadgelya ah looga ogay salaadda ciid ul adxa cabdilaahi maxamuud muuse xudayfi iyo cabdiwaasac maxamed jaamac quum ariel tv burco